qarkamida dhaqaatiirta ka hawlgala wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa kaga hadlay in aanay 6 bilood ee ugu dambeeyay qaadanin gunnooyin ay siin jirtay wasaaradda caafimaadku waxaanay dhaqaatiirtan isbitaalada ugu shaqeyn jireen barnaamijka loo yaqaan internship program oo macnihiisu yahay in dhaqaatiirtu marka ay jaamacadaha ka soo baxaan hal sano oo ku meel gaar ah ugu shaqeeyaan dalka iyaga oo arrimahaasi faahfaahinayna waxay yiraahdeen oo wasaaradu ay ugu tala gashay hal sano ina marka ina dhaqaatiirta gacanta lagu hayo lana tababaro iyaguna ay tababar ay kororsadaan dadkan oo shaqeeyaan sida xarabo lagu soo dhawaajiyay programkaas wuxuu bilaabmay 2007 waxaana gacanta ku haynay sahadaatad waxaana ku wareejisay 2010 waxa ay dib ugu wareejisay ama 2013 wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadka markaa muddooyin soo waday laakiin waxaan sanad aan sheegaynaa in ay arrintii ay wasaaradda caafimaadka ku fashilantay ayna wad kari weydiin ka sareeya ama igmaday wasaaradda caafimaadka in aanay shaqadii loo igmaday qayb ka mid ah qaban haddii ay dadku u arkaan inay shaqadeeda si fiican u wadaan wasaaradda caafimaadka shaqadeedu waxa weeyaan inay caafimaadka waddanka dhammaantii kafaalo qaato haddaba waxa isweydiinna maxaa fashilay ma waxa laga maarmay dhakhaatiirtii baa laga maarmay run ahaantii haddaad eegtid statistics-ka ay soo saartay wasaaradda qorsheynta ay soo saartay waxaad garanaysaa waxa loo baahan yahay 8,000 oo dhakhtar inuu kaafiyo Soomaaliland inuu kaafiyo loo baahan yahay Soomaaliland 8,000 oo dhakhtar loo baahan yahay si uga maarato dhakhtar la'aan laakiin si taa lama gaarin oo nasiib daro dhakhaatiirta waddanka joogta dacadi min bari ilaa galbeed waxa weeyaan 400 ma gaaraan iyadoo saasaa tahay ayaa haddana waxaad arki kartaan adigu haddaad gobolada qof kasta uu baxo ood gobolada magaalooyinka ka baxsan aad aragtid waxaad arkaysaa hooyo umuraac u dhimanaysa caalamka way joogsadeen umuraac dhimanay lama arko waxaad arkaysaa ilmo yar oo u dhimanaya xanuun basiidoo aad u fudud sababta ay taas u dhacday waxa weeyaan wasaaradda oo aan qorshe ka lahayn inay dhakhaatiirtii waddanka ugu baahnaa sida kalena waxaa ka hadlay cabashada dhakhaatiirta ka soo yeedhay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka maxamed aadan jaamac galaal waxaana uu yidhi haddii lacag loo waayo qofkii wax baranayay la siiyo ma aha in internshipkii la joojiyey waxa weeyaan dunida meel kastaba sidaa internshipsku ay ugu shaqeeyaan ee ay ummadooda ugu shaqeeyaan iyaguna wax ku faa'iidaystaane kororsadaan ayaa la doonayaa haddii aanu wada hadalla dhakhaatiirta waxaan aad iyo aad ugu rajo weyn inaanu isfahmi doono maadaama laga duulayo meel danta qaranka iyo danta iyo mustaqbalkooda iyo ayahooda inaanu isfahmi doono waxaanan ugu baaqayaa inay xafiiskayga la soo xiriiraan aanu xallilo waxalaale wixii ay tabanayaan laakiin iminka xogta aan soo ururiyey ee wasaaradda gees ilaa ka gees waxa weeyaan lacagta waa la afargareeyo waa la keenay iyagaa diiday